walaalihiinna halkan isugu yimid. Waxa aan doonayaa inaan cabbiro waxa qalbigayga ku jira oo ah awalan farxad. Waxaan ku faraxsanahay fursadda maanta la isiiyey, ayaan ku faraxsanahay inaan noqdo madaxweynihii u horreeyey ee labadii gobol, labadii gole ay ku marti qaadeen. Tayna labaadina waxa weeye in aan sida la ii sharifay inaan ka mahad celiyo in labadii gole oo midaysan oo halkani nala wada jooga inaan aan u helo fursad iyadoo oonan uuna baarlamaanku shirsanayn ama uuna baarlamaanku furnayn. Taasina waxa weeyaan kalgacal, waxa weeyaan walaalnimo, waxa weeyaan qadarin, waxa weeyaan kalsooni. Waxa aan jeclahay maanta inaan kelimo dheer ma odhanayo, laakiin waxaan jeclahay inaan fariin aniguna aan tabiyo. Dowlad iyo xukuumad ayay dunidu kala tahay. Dowladdu waa rumuuska ugu waaweyn ee dal ku dhisan yahay. Xukuumadu way timaadaa, way socotaa, waa la doortaa, waa la ridaa, laakiin dowladdu waa qaa'im wey kol haddii calankii, dastuurkii, golayaashii. Dowladdu markaas waxay ka kooban tahay dastuurka aan sheegay, calanka, labada baarlamaan, baarlamaanka iyo labadiisa xubnood, dowlad goboleedyo. Intaas oo dhan oo isku biirtay ayaa dowlad ah. Dowladda haddii dadweynaha doortay oo calanka keenay oo halgan ku keenay oo sudhay in laga taataabto ma rabaan. Waxa ay doonayaani waxa weeyaan waxa ammaanada la noo dhiibay, ammaanada la inoo dhiibay ee ah inaan cirdigiisa, jirkiisa, xoolihiisa, horumarkiisa, dawadiisa in aan annagu u xasilino haddii aan nahay dadkii la doortay, in aan mar walba maskaxda ku hayno dadweynihii la doortay maxuu naga sugayaa. Wuxuu inaga sugayaay waxa weeye inaanan isqabqabsanin hortaba. Wuxuu naga sugayaay waxa weeye inaan dhegaysanno waxa uu tabanayo inaan dhegaysanno. Waxa aad maalintii alla keenaba aad ku soo toosaysaan inay noqdaan barakacayaasha, sideen yeelnaa, sideen uga saarnaa qahrigan iyo dhibaatadan, sideen waddankoogii, degmadoodii, hantidoodii sideen loogu soo celin karaa. In dowladdu waxay ay lahayd hanti ma guurana, sideen meesheedii loogu celiyaa, sidee xeer dejiyaasha ama sharci iyo xeer ilaalintuba sidee bay muwaadin kasti oo Soomaaliya u dhashay in uu garto inay jirto dowlad ilaalinaysa, dowlad ximaayad siinaysa, dowlad ogol
inay waddo dheer la marto, dowlad ogol inay degaysato baaqdiisa, walwalkiisa, dhibaatooyinka uu sheeganay. Waxa uu ku faraxsan yahay waddankiisa oo cizi leh, oo sharaf leh, oo horay u socda ayuu aaminsan yahay. Dembiga aad qaadaysaan haddii aad xildhibaanna tihiin waxa weeyaan inaad tihiin kuwii awalkaba xukuumadda ka hor kuwii matalaya rabitaanka shacbiga, maxaa yeelay waa la idin soo doortay, maaha qurux waxa laydinku doortay, maaha karti siyaada ah oo laynagu doortay, maaha lacag aad bixiseen, ma aha waxa weeyaan kalsooni. La idinku aaminay mustaqbal dowladeed, mustaqbal dal laydinku aaminay, rag iyo dumar, dhalin iyo waayeel. Waxa laynaga sugayay waxa weeyaan inaan ka jawaabno rabitaanka shacbiga, la nooma ogolaanayo in dadweynuhu uu ka qaado niyad jab. Lama ogolaanayo, lama ogolaanayo inay dadkii ay doorteen intay hawshii loo eegmaday ay qaban lahaayeen ay madaxa isku dhiftaan. Lama ogolo. Waxaa la ogol yahay inaad sidaa iskugu duubnaataan, waxaa la ogol yahay inaad wixii nii dhexeeya dhan u dhigtaan, waxaa loo baahan yahay inaad kala garataan wixii meesha aad u timaadeen iyo wixii naftiinnu ay doonaysay ama danihiinna khaaska. Waxaad ku leedahay dadahoyo waxa aan jeclaa inaan soo tabiyo fariinteeda nuxurkeeda waxa uu yahay midnimo, waxa weeyaan ammaano, ammaano, ammaano la noo dhiibtay. Waajibkeennana uu yahay in aan ammaanada mar walba xasuusnaano, inaan dadkeenna ugu liita xasuusnaano, in dadka wax sheeganaya inaan xasuusnaado xaqooga sidii ay u heli lahaayeen, inaan dhismihiisa loo kala harin waddanka, in difaaciisa aan loo kala harin, in horumarkiisa aan loo kala harin, in dadkeennu ay ku farxaan waxaan ay noo igmadeen inaan si wanaagsan oo saxiixa inaan u qabanayno. Ma doonayaan inay dhegaystaan sheeko kale. Waxaan annaguna leenahay madaxweynaha haddii la yahay waxa weeyaan ninka dembigu saaran yahay ugu horreeya isaga weyn. Waan ogolnahay inaan is-hoos dhigno ummaddeenna, inaan tusno inaan u adeegayno, inaan tusno inaan daacad u nahay, inaan tusno in aan ku faraxsannahay in aan nin walba xaqiisii u heli karay. Waddanka dhexdiisa ninka ka baxay waddanka ee qaxootiyoobay dalka uu tegay baa wax lagu siiyaa, laakiin ka waddankiisa ku dhex qaxootiyoobay ceed wax siinaysa ay ma jirto. Waxaa loo baahan yahay maxay u soo qaxootiyoobeen, in abaari keenteena waa jiraan, laakiin inta badani dhulkoogii bay ammaan ku waayeen. Ammaankii waa in loo soo celiyey, waa in nabaddii loo soo celiyey, waa in xoolahoogii loo soo celiyey, waa in beerahoogii loo soo celiyey. Waddanka waxay iyagu ku leeyihiin iyo wixii laga sugayo labadaba inay fuliyaanna waa laga doonaya. Madaxduse waxay ku khasban tahay inay dhegaysato dadweynaha. Sidaa buu dalku hore ugu mari doonaa. Maantana anigu waxaan si gaara u faraxsanahay markaan idin arko, markaan idin arko idinkoo isgarab fadhiya, marka aan dalbaday inaan ma garanaysaa ay labada gola la hadli karo, in yacni la ii fuliyo raqbadayda anna inaan waajibkayga fusho oon sheego waxa aan xambaarsanahay. Guul baan nii rajaynayaa,
horumar baan ii rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ammaanada loo dhiibay sideedii u fuliyey, midnimadii kuwa adkeeya, labada qolon xeer baa kala wada. Dadkeennu wuxuu yidhaahdaa xeer waa seeto wey, seetadu waxa weeyaan xarig xeerku uu ku xidhaya. Xeerku dadkoo dhan buu ka sarreeya, dadka oo dhan xeer baa ka sarreeya. Xeer la'aan waa la xooloobaa baa la yidhi, xoolaha la noqonaya bani aadamba maaha. Marka in xeerka labada golo ay ku midoobayaan, nin walba wixii uu dastuurku u qoray hawlo iyo waajibaad intaba uu ka heli karo, iyagii oo ixtiraamaya, iyagoo isqadarinaya in ay hawsha qaranka ay u hayaan bikulli ikhlaas ay fuliyaan. Waan hubaa kol haddii ay isgarab fadhiyaan maanta inay odaynimo ku shaqaynayaan, in dalkooga ay daafacayaan, in ummaddooda ay dhegaysanayaan, in ay wixii loo igmaday ay fulinayaan. Aad baan ugu rajo weynahay Soomaaliya ha noolaato.